xubnaha ugu sarreeya komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland oo maalmihii ugu dambeysay howlo shaqo ku joogay gobolka Awdal isla markaasina salka ku haysay wejiga labaad ee dibi furista diiwaangelinta codbixiyaasha maalinta beriya ay ka bilaabato gobolka Awdal, halkan oo ah goobta loo asteeyey in laga ambo bixiyo shaqaalaha maalinta beriya ka shaqayn doona furashada diiwaangelinta codbixiyaasha oo guud ahaanba gobolka Awdal iyo degmooyin kale oo ka tirsan Soomaaliland ka bilaabmaysa. Komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland, xubnaha ugu sarreeya oo goobtaasi ku sugnaa, shaqaalahaasi si hufan u ambo bixiyey. Markaa isdiiwaangeliya, ciidankii baa idiin diyaara, shaqaalihii baa idiin diyaara, goobihii baa idiin diyaara. Idinka waxaa la idinka rabaa bulshada reer Soomaaliland, gaar ahaan bulshada Awdal, in ay meelaha loogu talagalay isdiiwaangelinta tagaan si nabadgelyo ah hawshooda u soo gutaan. Waxaan kaloon ka codsanayaa bulshada kala duwan ee reer Awdal in dhalinyarada aanu u soo dirnay deegaanadooda inay soo dhaweeyaan, inay aabbe iyo hooyo u noqdaan, maadaamay ka soo fog yihiin meelihii ay ka soo jeedeen ama qoysaskoogu ahaa. ilaa 450 goobood ayuu ka kooban yahay gobolka Awdal. Waxaynu maanta markaa ku jirnay imika gabagaba kusii jirtay degmada Baki. Waxaa horey nooga baxay Seylac iyo Lugahaye ayaa inaga baxay. Markaynu ka reebno gudaha magaalada Boorame oo 72 goobood, waxaynu hadhaynay waxay noqonayaan ilaa 40 goobood ayaa imika haray. Waa maalintii ka horreysay inagu talagalnay diiwaangelinta inay ka qabsoonto. Waxa halkan iyaguna inagu la socdaan xisaabtii qaranka ee heer qaran ka yimi si iyaguna ay ugu kuurgalaan howlaha. Waxay isaguna inoogu sugan ciidamadii qaranka, ha noqoto military iyo ha noqoto booliisba, iyo madaxdoodii kala duwanayd oo ilaa saaka 4 habeenimo nala joogay. Sidoo kale waxaa jirtay 2 goobood oo roobka jiray daraadeed aanu shalayba sii dirnay, inagoo ka baqanayna in ay wuxuu dhici karaan. Alxamdulillah, kuwaasi labada goobodna way inoo gaadheen 2 goobood oo Lugahayaab ahaayeen. Gaadiidka inooga howlgelaya waa ilaa 300 oo gaadiida. Shaqaaluhu ciidamadii naga howlgelaya waa ilaa 500 korbe u dhaafeen marka heeganka iyo kuwa laga reebo. Waxaynu haynaa shaqaale ilaa iyo 300 iyo siyaada ah marka laga reebo qolada reserve-ka. Waxaynu joogaa xarunta komishanka doorashooyinka halwadeenadoodii kala duwanaa, ha noqoto qoladii IT-da, voter registration-ka, qolooyinka qaybta shaqaalaha, qaybta logisticska, qaybta warehouse-ka, qaybta wacyigelinta, iyo komishankii doorashooyinka iyo security-ga intiba iyaguna way meesha way ku sugan yihiin. Jaamacadda Camuud ardada ka bax ku jirta iyo kuwa jaamacadaha kale ka yimiba si isku midaan ula hadlaya runtii. Annaga xagga jaamacadda noo ardayda yarin baa wada tihiin, markaan halkaala joogtaan annagaa jaamacadii kale ka wakiila, waxaan idinla qaban karo waad ogtihiin oo halkan aad ku soo degteen. Jaamacaddii dartiin baan u joojinay iyo hawsha weyna inagu soo fool darteed. Xisadii waa joojinay, hoolalkii waa idin wada siinay, kaantiinkii waa idiin furay, biyihii iyo nalkii 24 saacadu waa idin socdaan. Waa fududayn, aan hawsha idiin fududaynayno, leanna waa waajib aynu wada leenahay. War maantay taagantahay reer Awdalow, wixii aa ku xisaabtami leedan waa kaarkaa, wixii aa ku goosataan baana leedin. Dardaarankaygu waxa weeye ha la qaato kaarka, ha la qaato diiwaangelinta. Taasna waxaanu bulshada ugu sheegaynaa waxa weeye inaan muddada 4 cishaa oo ah 4 cisho oo muhiima oo qofku u haysto fursad, qofkii aan 2016 da'diisu gaarsiin inuu kaarka qaato ama qofkii duruufo kale ay ku yimaadeen aan qaadan inuu 4 cisho ka faa'iidaysto. Saami qeyb saan ka sheekayno, dadka saami qeyb si wax bilaash caalamka ma jire. Taa cilmika aad galayso ee diiwaangelintaadaas yaa saami qeybsi ku ah. Diiwaangelintii oo berri bilaabmaysa ka bilaabmaysa gobolka Awdal amba bixintii meelaha fogfog ilaa xadka Jabuuti ilaa Seylac ilaa Lugahaye, dadku aan babaxaya ka shaqeynaya waa hawl aad runtii u baaxad weyn. Aad iyo aadna aan runtii ugu mahadinayno komishanka iyo maamulka jaamacadda, maamulka gobolka. Gobolkay muhiim u tahay, Soomaaliland bay muhiim u tahay, ummadda gobolka ku nool bay muhiim u tahay. Marka baaqaan u diraynay waxa weeyaan dadku inay 4 cisho ay ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wada shaqeyn baa komishan naga dhaxaysa. ilaa halka komishanka aan shaqadoonu wada marayna maanta waxay u socotaa fari si ismuusa oo aad iyo aad u fiican oo farxad leh. Waana ku rajaynayaa sidaa in khayr nagu dhacdo dalkiyo dalkana nabadgelyo aanu rajaynayaa. Gobolka Awdalna waxaan leeyahay cabashadiina aad caban jirteen sidaa wasiirkii guddoomiye gobolku sheegay, yaana gacantiinu idin habran. Maxamed Xasan Ismaaciil Shidbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.